السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامي دمانتينا ميلول بعد جوكتان مانتا أوكالي 5 نوفمبر داوشو عن كوني لح بخلي صدنكي وحادا ماضي دقالك لابدا دولدود إنجريسكا إيو إسبين لابدا دولدود وحيقو أنصدين إن أي دقالكو جوجيان أو هشيان هشيسكاس وحا لغو مقعابي هشيسكي مدريد 1914 إنجريسكا وحو قبصدي قبرص وحانا قرب سيي فرانسيسكا markay qabsadeen Qobrus waxay weerareen oo dagaal ku bilaaween Uthmaniinta 1918 Uthmaniinta markay ka baxeen dalka Yemen waxa qabsaday nin la yiraahdo Imaam Yahya Hamiduddin oo ka dhigay Sanaa dawlad madax bannaan wuxuuna u bixiyay al-Mamlaka al-Mutawakkiliyah al-Yamaniyya ninkan la yiraahdo Imaam Yahya Hamiduddin wuxuu rabay inuu Yemen dhan qabsado oo soo ceshto boqornimadii awoowayaashiis oo la dhahay jiray al-Qaasimiyiin laakiin taasi way u suurad gali weysay markuu isku dayay inuu cadan qabsado Ingiriiska ayaa soo weeraray oo Sanaa ku celiyay waagaasna cadan waxa gumaysan jiray Ingiriiska 1967 Yemen ayaa waxa ka dhacay afgambi waagaasna Yemen waxa madaxweyne ka ahaa nin la yiraahdo Abdullah Salaal Ciraaq ayuu ziyaaro u aaday iska markii afgambigii ayaa dhacay markuu arinta maqlay Yemen kuma soo laabanin wuxuu iska degay dalka Masar ilaa iyo Ali Abdullah Saalax madaxweyne noqdo oo qaraar soo saaro 1980 qaraarkaasna wuxuu ahaa in uu wadanka ku soo laabto kadib ayuu wadanka ku soo laabtay 1968 Richard Nixon ayaa madaxweyne ahaan loo doortay dalka Mareykanka 1980 waxaa la doortay Ronald Reagan intaas ayaa idin soo bandhigay waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo ka hesheen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.